maanta ayay soo gaareen magaalada muqdisho ciidamadan oo ka tirsan kuwa gaarka u tababaran ee kumaandooska soomaaliya ee gorgor waxaana magaalada muqdisho gaar ahaan garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya oo isugu jiray wasiiro saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale taliyaha ciidanka lugta soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee xukuumadda soomaaliya ayaa ku soo dhaweeyey garoonka ciidankan soo gaaray maanta magaalada muqdisho kuwaas oo tababar ku soo qaatay waddanka turkiga ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda lagu soo dhaweynayay ciidankan taliyaha ciidanka lugta soomaaliya maxamed taaliil biixi soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ha noolaado gorgor ha noolaadeen gorgor ha noolaadeen dowladda turkiga oo walaalahaya ha noolaato waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin annaguna waa faraxsannahay adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinlibaad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay waddankiinlibaad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsannay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in ilaahay nabad noogu soo celiyey labadaa farxadood oo kulmay guul guul soomaaliya guul wasiirka difaaca ee xukuumadda soomaaliya xasan xuseen xaaji oo isaguna hadlay ayaa soo dhaweeyey ciidankan waxaana uu dardaaran u jeediyey ciidamada maanta soo gaaray magaalada muqdisho ee tababarka ku soo qaatay waddanka turkiga kana mid noqonaya ciidanka gorgor ee soomaaliya idinkoo soo tababartay oo diyaar u ah inaad dalkiina qarankiina dowladdiina u shaqaysaan waxaa mahad weyn aan u dirayaa walaalaheena turkiga dowladdooda iyo shacabkaba oo tababarka idin soo siiyey haddana maanta ay diyaar u tihiin inaad ku soo laabataan dalkiina waxaan aaminsanahay tababarka la idin soo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyadda dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan waa la aaminsan yahay dad dhallinyaradan gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale tababarkay soo haleen iyo fursada ay haleen daraaddooda waxaan rabnaa insha allaahu inaad dadaashaan qarankiina aad u taaganaataan annagana dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno ciidanka dhisno dowlad oo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin waa ay adag tahay sidii ay ku noolato aasaaskii dowladnimo waa ciidan ciidankeena dhismadiisa waa bilowday waa socdaa dibu habeyntiisa waa socotaa xuquuqda ciidamada in la helo waan ku dadaalahaynaa insha allaahu waa guulaysanaynaa ilaahay baan ku tiirsanaynaa ciidankeenaan ku tiirsanaynaa waana dadaalaynaa insha allah waxaan leeyahay soomaaliya ha guulaysato soomaaliya ha noolato soomaaliya ha noolato ilaahay ha barakeeyo waa mahadsan tihiin dhammaan intay ka soo qayb gashay insha allaahu bariig laga bilowdo shaqadiinaad bilaawi doontaan marka waxaa loo baahan yahay shaqadiina si daacada inaad u gudantaan in alaa'iddii ka soo qayb gashay soo tababartay welina daba joogta taageerta aad bay u mahadsan yihiin ugu dambayntii salaanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iga godooma dalkiina ku soo laabtaa si daacadaan ugu shaqeeyaa maxamed idil raadiyo iyo telefishinka dalsan muqdisho maanta ayay soo gaareen magaalada muqdisho ciidamadan oo ka tirsan kuwa gaarka u tababaran ee kumaandooska soomaaliya ee gorgor waxaana magaalada muqdisho gaar ahaan garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya oo isugu jiray wasiiro saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale taliyaha ciidanka lugta soomaaliya
iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo dhaweeyay garoonka ciidankan soo gaaray maanta magaalada Muqdisho kuwaas oo toobar ku soo qaatay waddanka Turkiga. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda lagu soo dhaweynayay ciidankan taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Maxamed Taliil Biixi. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado! gorgor ha noolaadeen! gorgor ha noolaadeen! dawladda Turkiga oo walaalahaya ha noolaato! waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsan nahay. adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay. waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba. waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. annaguna waxaan ku faraxsan nahay ciidankii aan dirsanay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey. labada farxadood oo kulmay gul! gul! Soomaaliya gul! wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Haaji oo isaguna hadlay ayaa soo dhaweeyay ciidankan waxaana uu dardaaran u jeediyey ciidamada maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee tababarka ku soo qaatay waddanka Turkiga kana mid noqonaya ciidanka gorgor ee Soomaaliya. idinkoo soo tababartay oo diyaar u ah inaad dalkiina, qarankiina, dowladdiina u shaqaysaan, waxaa mahad weyn aan u dirayaa walaalaheena Turkiga, dowladdooda iyo shacabkaba oo tababarka idin soo siiyey. haddana maanta ay diyaar u tihiin inaad ku soo laabataan dalkiina. waxaan aaminsanahay tababarka la idin soo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo, tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa, difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyadda dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. waa la aaminsan yahay dad dhalinyaradan gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale tababarkay soo haleen iyo fursada ay haleen daraadooda. waxaan rabnaa insha allaahu inaad dadaashaan qarankiina aad u taaganaataan. annagana dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno, ciidanka dhisno. dowlad oo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin way adag tahay sidii ay ku noolaato. aasaaskii dowladnimo waa ciidan. ciidankeena dhismadiisa waa bilowday, waa socdaa, dib u habeyntiisa waa socotaa. xuquuqda ciidamada in la helo waan ku dadaalahaynaa, insha allaahu waa guulaysanaynaa. ilaahay baan ku tiirsanaynaa, ciidankeenaan ku tiirsanaynaa, waana dadaalaynaa insha allah. waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ilaahay ha barakeeyo. waa mahadsan tihiin dhammaan intay ka soo qayb gashay. insha allaahu bariig laga bilowdo shaqadiinaad bilaabi doontaan. marka waxaa loo baahan yahay shaqadiina si daacada inaad u gudantaan, in alaa'iddii ka soo qayb gashay, soo tababartay, welina daba joogta taageerta aad bay u mahadsan yihiin. ugu dambayntii salaanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iga gadooma dalkiina ku soo laabtaa si daacadeen ugu shaqeeya. maxamed idil radio television ka dalsan muqdisho.